بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن توعن او وناكسن قياري مربوة جوكتان هالكن وبرتان كلن هاي يوتيوبكا نحركا ورركا برايمش كان وحنا دكو قصو قد بدو ناقض بحا ساسي او كوان لحري لكيس كان قبدا لغو مقعابو اكران تهليل فارح الله او نحريستين ايو وير كرد عايمة قادة جوهر او لغو weeray ama waxyana lagu gaarsiiyay xildhibaano iyo wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle. Weerarkaas ayaa ka dambeeyay sidoo kale barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Faarax Shiic Cabdi Qaadir oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu si aad ah kaga hadlay dhacdadan la xiriirta maqnaanshiyaha gabadhan. Waxa uu sidoo kale baaq u diray beesha Gaal Jacel, kaas oo la xiriira afduubkay u geysanayaan wax garadka dhalinyarada aqoonyahanka beesha Reer oo Xasan. Si aada ayuu arrinka kaga hadlay, waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin waqtigan in nin haya xil dowladeed uu saameyn ku yeesho wada noolaanshiyaha dadka walaalaha ah ee wada degan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xil dhibaato aamina oo bixisay xog xasaasi ah oo arrinkan la xiriirta. Falanqeyn ayaan idiin soo gudbin doonaa ku saabsan sida ay wax u jiraan iyo kiiskan cidda dusha laga saarayo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gaal Jacel waxa ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii xal ay kaga heli lahaayeen arrinkan sida aadka ah u saameeyay bulshada Soomaaliyeed ee la xiriira gabadhan maqan ee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo haatan lagu tuhmayo in ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii eebba uu raali ka ahdo. Hayeeshe, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo sar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Aynu ku bilowne xildhibaan Faarax Shiic Cabdi Qaadir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday ayaa ka hadlay dhacdada la xiriirta gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistay, taas oo hay'adaha amnigu ay sheegeen in ay u gacan gashay Al-Shabaab isla markaana ay ku dileen deegaanka hoostaga degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa arintaas markii ay soo ifbaxday kadib dhacay falal guracan, kuwa oo lagu la kacay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Gabadhan ayaa in muddo ah la baadi goobayay, waxaana 26kii Juun ee sanadkan laga afduubay ama gaari looga qaaday meel aan ka fogeyn guriga ay deganeed oo ku yaala halka lagu arimiyo hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaad ee NISA oo ay shaqeynaysay. Gabadhan intii ay maqneed xogo kala duwan ayaa soo baxayay, kuwaas oo intooda badan sheegaya in gabadhaas ay qaarijiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidaas waxaa kol hore shaaciyay taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda Cabdalla Cabdalla. Xogihii ugu dambeeyay, haddii aynu eegno taliye ku xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Cusmaan, waxa uu ka hadlay isla arrinkan isaga oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Wuxuu carabka ku adkeeyay in dhacdadan aan loo saari karin Al-Shabaab oo ay mas-uuliyadaas ay qaadayaan xubnaha ugu sarreeya hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka noocan ay yihiin kuwa si aadan looga shaqeeyay ama loo soo abaabulay oo aan loo saari karin qof keliya oo tani ay fuliyeen shabakado. Haddii aynu dib ugu laabano arrinka Faarax Shiic Cabdi Qaadir, waxa uu ka tacsiyeeyay geerida Ikraan Tahliil Faarax, waxa uu ehelkeeda asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga dareenka murugada leh ee geerida. Intaas kadib waxa uu wax laga xumaaday ku tilmaamay in beesha Gaal Jacel ay ku kacaan falal guracan, kuwaas oo la xiriira in la afduubto ilaa iyo 5 ruux oo u dhashay beesha Reer oo Xasan ee uu ka soo jeedo agaasimaha hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaad ee NISA, kaas oo beesha Gaal Jacel ay ku eedeynayso in uu la maqan yahay gabadhooda. Faarax Shiic Cabdi Qaadir waxa uu ugaaska beesha Gaal Jacel kaga mahadceliyay dadaalka xoogan uu sameynayo sidii xal looga gaari lahaa arrinkan. Waxa uu sheegay talaabadan in ay tahay mid markaasi abuuri karayso in dadka walaalaha ah ee isjecel ay sii kala fogaadaan. Waxa uu ku taliyay in aan dadka shacabka la sii kala fogeyn oo wax waliba oo mugdi dhali kara xal rasmi ah laga gaaro.
isaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka noocaan ah ay sababi karaan in dalka uu galo fowdo siyaasadeed oo hor leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in dad la kala afduubtaahin ay dhali karto dad kale oo la afduubta, taas oo sii adkeyn karayso ama sii xoojinaysaba in qalalaasuhu ay sii xoogganaan ama markaasi ay sii ballaartan. Waxa uu eedda arrinkan dusha ka saaray agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha mudduxuladkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadan mas'uul ayuu sheegay inay ka dambeeyaan dhammaan dhacdooyinkaasi, isla markaana aan la aqbali karaynin in markaa ay saameyn xoogan ku yeelato dadka walaalaha ah ee in muddo ah daris ahaa sidoo kale Abti Adeer iyo dad isku dhaxay ah. Waxa Faraash Cabdiqaadir ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee labadaas dhinac in xaalka la qaboojiyo oo arrinka Ikraan si loo mideysan yahay cadaalad loogu raadiyo iyadoo arrinkan aan qabiil laga dhigin. Waxaa si aad loo dareensan yahay in 4 sano ee lasoo dhaafay ee xukunka ay haysay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhaceen falal gurracan oo si aad looga yaqiqsado, kuwaas oo intooda badan ay geysanayeen xubna si aad ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaas oo ay tahay ma dhicin in falalka hadda ay ku kaceen beesha Gaaljacel la sameeyo, maadaama dhowr jeer oo hore la dilay dad ka soo jeeda beelaha Bargudur iyo Abgaal iyo sidoo kale beelo kale ee Soomaaliyeed, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan wax aargudasho ah ula kicin beelaha ay ka soo jeedaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaad ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu eedeeyo in dhammaan falalka dhacaya uu mas'uul ka yahay maadaama la tilmaamo inuu yahay milkiilaha dowladda hadda jirta. Tallaabooyinkan dhacaya ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in dalka Soomaaliya weli uuna ka jirin nidaam kala dambeyn iyo xasilooni ah, waxaana tani abuuri kartaa burbur dalka gala. Waxaana siyaasiyiintu ay ku baaqayaan in dowladdu ay qaado tallaabo dadka shacabka lagu qancinayo oo cadaalad loogu raadinayo gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ee lagu tuhmayo in ay ku jirto gacanta hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay qaarijiyeenba. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa baaqa ugu xoogan loo jeedinayaa, waxaana tilmaamayaa arrinkan haddii uusan tallaabo ka qaadin in ayaa siga ku ceeboobi doono oo dusha laga saarayo. Arrimahan dhammaantood waxay isku soo biyo shubanayaan iyadoo oo xarakada Al-Shabaab ay beenisay in gabadha ay afduubteen ama ay dileen. Arrinkanna waxay ku tilmaameen mid la yaab ah, iyaga oo mar waliba sheegi jiray ama sheegin jiray qofka ay dilaan, balse tani waxay caddeynaysaa tuunkii ah in aysan gacanta Al-Shabaab ku bixin Ikraan Tahliil Faarax Allah uu naxariistay. Xildhibaanad aamina oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee waqti xireedku ka dhammaaday, sidoo kale matasha gabadhaas oo la hadashay warbaahinta, waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin in gabadhooda loo gacan geliyey Al-Shabaab ay markaasi dhab tahay. Waxay sheegtay in Al-Shabaab aysan u suurageli karin inay afduubtaan Ikraan. Ikraan dabcan waxa ay raacday shaqsiyaad ay ku kalsoon tahay oo la shaqeynayay. Sidee ayay suuragal u noqon kartaa in Al-Shabaab ay qofka dhex qafaashaan xayndaab si aad loo ilaaliyo oo ay degan tahay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaad ee NISA? Tallaabadan ayaa si aad ah loo falanqeynayaa, waxaana xildhibaan aamina ay sheegtay tan inaysan aqbali doonin oo ay tahay mid ay jawaab cad ka sugayaan. Ehelkeedu weli ma aysan quusan, waxa ayna sameynayaan dadaal xoogan oo ay ku doonayaan markaasi ay ku raadinayaan cadaaladda ka maqan ee ah in gabadhooda aan la garan ilaa iyo waqtigan meel jaan iyo cirib lala dhigay. Dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya ayaa waxa ay noqdeen kuwa si aad u fajacgeliyay dadka shacabka ah iyo dhammaan dadka kale ee dunida. Hore waxaa god qashin loogu riday wiil dhalinyaro ahaa oo ka shaqeynayay ama markaa ka tirsanaa ciidamada hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay inuu taageeray ciidamadii badbaado qaran ee kol hore Muqdisho soo galay. Geesta kale, haddii aynu Jowhar eegno, wararka laga helayo magaalada Jowhar waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday guri ay deganaayeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo wasiirro. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Jowhar, waxaa jiray qasaare xoogan oo soo gaaray mas'uuliyiintii halkaas deganaa sida ila xogagaala ay noo soo warinayaan. Dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray xildhibaanka baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle,
weerarkan cidii fulisa ayaana ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn, balse ciidamada amniga ayaa sameynaya howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadka ka dambeeya. Magaalada Jowhar waxaa jooga oo si aad ugu qulqulaya xubno badan oo xilal doon ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaana heegan buuxa ku jira. Daawada barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka waynagaynta. Haddii aad nagu cusubtahay fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo biir.